shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay olole isxilqaan. agaasimaha wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada cali gacal gaabo ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dib u dhiska dalka. runtii maanta wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada shaqaalaheeda oo dhammaystiran waxay ka qaybgelayaan wareegga 15-aad ee barnaamijka isxilqaam oo aan filayo inuu shala bilowday. marka waxaa farxad iyo sharaf banoo ah inaan si mug leh uga soo qayb galna barnaamijkan isxilqaam. Maryam Aadan Aamiin oo ah agaasimaha ololaha isxilqaan ayaa ka sheekeysay marxaladii uu soo maray ololahani. waxaan soo gunaanudnay hawshii maanta ee wejigii labaad wareegii 15-aad ee isxilqaan. waxaan joognaa maktabadii qaranka oon u diyaarinayna sidii albaabo iyo daaqado loo geli lahaay. waa ujeedeen waxa baabuur lagu raraayay qashinkii haraadiga ahaa ee ka haray dhismayaashii hore la dhisaayay. Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha Television City, magaalada Muqdisho.